markii aan siyaasadda galay dagaal saan u galay haddii wixii 30 sano oo soo dhaafnaa ani toonberi kaliya ay tahay waxaan imaan nasan baxbada si u dhacaysay No, there's no republic called Hamas. There is a liberation movement which needs the support of everybody in this country called the Palestine and the Palestinian rights. Now, those of you who have a problem with that, can I just finish? Those of you, can I just finish? This order, order. Wa hortaru waxa ka hor waxaan iri waxaan jeclahay in aan madaxweynaha wadanka u istaago. Former Deputy Speaker Farah Malim says he... Can you wait for me to give you your point of order? Mr. Speaker, not yet Uhuru. Anybody who thinks that we got independence, we never got independence. Somali kiya ka xore oo dhaxawrad tii kalena soo burburto hadii soo biirto. Wal waxaad qaban kartaan u qabta waxa inta Ethiopiana oo iyagana dadkii gumaysi xun ay ku jireen. Adoo meel kasta oo dhibaato uu ka dhacday oo nin maaratay doon ku jiro. Maska umadna haddii maskaxda aad ka dhisto way xoroobeen. Nimanka Yahuudda la dhaa adduunka maxay ku haystaan? Maskaxda ku haystaan, wax kale kuma haystaan. Yaa la yiri ayna soo istaayo kolley weligii marka wax kastoo dhacdaba waan ka cararay. Mobile ma jirin beriga gurigayga. Saddex habeen baana guriga baryay. Oo aan dad saaxiibuun aan iskala sheekaysanayay. Oo qayilay iyaga anna ma qayilayn anigu qaadshaqa weliya kuma lahayn. Oo maaragtay gurigahooda aan iyagana qayilaan anaan meel ag seexanayso. Sifo aanan la ii helin. Marka dambe aabahay uu yiri aabow ay iska ogolaa waxay rabaan sida baan kusoo gali baa rabaa doorashadii. بسم الله الرحمن الرحيم وعن او ناكسن داود يلا وحنا عبد الجليل عثمان عبد الجليل شو يلا سوتان كسو دواده برامج غارا او انو كولا كل ميدونا خليبان فارح معلن او كميدا سياسيين تا سومالييد دلكا كينيا اسلام مركانا امودنا كتيرسن بارلمانكا دلكا كينيا اهنا اوداي سومالييد او واخ بدن اد ودا تقانان وما باهني ان ان ايدين شرحا واكما فارح معنا بلس برامج كان غاركا وحنا كو ايغي دونا حالدا سياسيهد جيسكا افريكا iyo sidoo kale Soomaaliya Kenya iyo wax yar oo ku aadan taariikhda in face taariikhdan ilaahde Farax Macalin in adeer soo dhow markii aad baan ugu faraxsanahay inaan kula kulanno markii hore marka labaad intaanu xaaladaha siyaasadeed iyo barnaamijkan qaybihiisa dambe ugu gudagelin waa kuma Farax Macalin inkastoo dadka ay ku yaqaanaan bal hadii aad wax yar taariikhdaada kooban aad noo sheegto muddo 3 daqiiqo ah waxa kugu dhalay siyaasadda inaad soo gasho halka aad ku soo barbaartay iyo anu gaars ma ku soo barbaaray inkastoo markaan iskuulka primary ga andamay national school oo dhinacan Nairobi agteeda aan ka akhristay oo aan wixii ka dambeysayna oo wadanka gudihiisa iyo dibadiisa aan ka akhrisanay laakiin gaars bay ahayd maxay ahayd bilaawgeygii meesha aan ka bilaabay galaaska koowaad 1964 marka wax badan baan soo maray markii u hore waxaan ka akhristay jaamacadda engineering marine engineer baan ahaa markii hore marka dambena waxaan akhristay sharciga iyo development studies iyo wax fara badan adigun baan yaan akhristay iyo MBA na waan hayaa marka LLB LLM dana waan PhD hatta waan bilaabay maana dhamayn marka waxyaabahaasan yaan ku mashquulay laakiin anigu shaqaale waxaan ahaa gebigaygaba waxaan markii la isku dardaro 2 sano u dhan markii horeysay management trainee baan ahaa anigoo marine engineer 3 bilood kaliya baan ahaa haddana waxaan u kacay Sacuudiga waxaan u shaqeeyay shirkad Mareykan oo Sampi Wallace International Orangery wax adigana aan ku qiyaasay inay ahayd sanad iyo bar wax yar dhaafsan sanad iyo 8+ 9 bilood aan xasan u shaqeynay
markaas waxaan ku tala galay inaan jaamacad Mareykanka ku taalo oo la dhahay University of Michigan Ann Arbor ku taalo dan xagga Masters in Marine Engineering ka bilaabo. Intaan imaaday, inta markaan imaaday 1982, soo noqday shaqadii anigu aad liga jecel yahay. Waliba la rabay anoo nin yar ay waliba dhowr iyo labaatan un jira aan in maaragtay layga dhigo lay weynaysiiyo mashruuc shirkadda ay lahayd oo ku taalay waddanka hadda Sri Lanka la dhaho Ceylon la oran jiray berigii hore. Marka waan diiday waan imaaday inta. Way inta markaan imaaday waxaa dhacay waan isbedelay oo waxaan ku gaaray inaan waxyaabo kala qabto. Hadana Yurubka baan dib ugu noqday Ingiriiska, Jarmalka. Shaqooyin baan helay oo isla markaas fieldka ah. Adeer kadib hadana waan iska joojiyay. Intana inqilaab baa la isku dayay. Inqilaabka 82 dhacay baa la isku dayay. Waan soo laabtay. Halkan aan baa mushteri ka galay. Shirkad Soomaalida aad u taqaano. Yaa waxaan bilaabay 83 oo Norken la oran jiray. Norken Limited. Allah is the only accounting area in Somalia that has subcontractor in it. She going can follow the button or UN Operation Lifeline Sudan. We have sort of a CART, the Combined Agency for Relief Transport, or all UN borders in Madan or South Sudan. Had you. I don't know literally Nika Kelly or Madu, Mr. Shirkat de Kelly or Madu, or Kebuinka Kadati. UN ka waxyaabihii ay ka haysay oo macaawani iyo gargaar oo aad u farabadna Sudan, Congo, waddanka gudihiisa hay'ado kala duwan yaanu shaqaynay way 8 diwaan siyaasadda soo galay qof baan nin baan joojiyaari marka inaan galo aan kuma talgelin weligeen laakiin inaan ka qayb qaato isbeddel aan ka keenan nolosha ummadda waqooyi bari waan weligeed way ugu jirtay tan yaraantaydii. Marka ninkii waa la soo doortay oo mudanaha Lagdeera baa la oran jiray berigaas nin macalin ahaa oo weliba education officer ahaa. Yaan soo dooranay 5 sano kadib. أنا سويستاجي لكن مركز أنا سويستاجي وحيهد مرابه اللي تجي أو سالي تون تصبح الغنت اللي وقلي أنا جاي أنا كعربي وأنا إيري مايا أنا شغوي بني دين هيا وحي دكتور وباه وحي شام عضو باه وحي أردن بار هيا سيستم كنا أنا كوا هي أد أنا ود حجره ومتحويني وراتي أنا مسنقان اللي وحان نقضي أنا صدق قارن ما وحان نقضي سكرتري جنرال كينيا ترانسبورت أسوسيشن KTA يعني أنا يعني ما ذحول نقضي هندي عدام بهاي سنتشري بريغو هري هل إن مذو قرصار وها بس كتشري ومانجي مثاي لورنتشري وإنه كله وريجنا مركز دم بي نين أد وقيمة بناء وسياسة الصومالية أنا كتشري لكن الصومالية ماذا أنت كينيا كوفي عنا أصلا ترانسبورت كتشري يعني ذاتك يعني نسكور حين إياها وهذا الجير ذي له ونحرس ده محمد غنيري وذكرنا يسوي walaalkii asayra Hassan Qayna loorin jiray oo speedways laha oo Soomaalidu markaasan go'aan ku gaarnay inaan habayno aanan laga faa'iideysanin oo maaratay sector ka industry ay ku jiraan ay noqdaan mid ay wax weyn ka gaaraan annagana gacanta ku qabanna transport ka geeska Afrika oo dhan markaa geeska Afrika kuma East African Community oo xiliir ahaa Uganda, Kenya, Tanzania waan ku guuleysanay runtii marka 1992 يا ليري هينو سوستاي كلي ولي مرك واحد كسر هذا وان كعربي موبايل مشرين بريعة جريجة سدح حبيب أنا جريجة بريء وان ضد صاحبون عن سكر الشيء كيسري وقيلة هي يعني أنا ما قيلة إنه أنا قاعد شغولي يكمل الحين وان ما أردت جري هو ده عن يعني أنا قيلة أنا أنا مالك سيحني سفا أنا اللي يهلون مرك الدمبو يا أباي ويرابو بي. سكو قلا وحي ربان سيد ما كسو قلي بارمان كدور سيد يحمد بس فهان لي شرط ديو إنا معارضان كسو قلو
the rest is history. و 1992 عن كل شيء جيهات. قدال بان قرينا ما كبرتي يا يا ما صم يعني ما بحوح بضم بس ميو كدوان وحيران صابرتي ون كان بعض هذا ندي بقول نقلي development studies بس مي بحس مي law law دي ولي بهري بعمسي وضيعت الحمد لله بحس مي business administration masters in business administration PhD ما بالله لكن وقت ما نقول هذا data collection الكلام بايهاري markii aan siyaasadda galay dagaal saan u galay haddii wixii 30 sano oo soo dhaafnaa November kaliya ay tahay waxaan ma wana sanin baxbada sayu dhacaysi wal Soomaali keya ka xoree oo dhaxawrad maxayti tii kalena soo burburto aad igu soo biirto wal wixii aad qaban kartaan u qabta waxa inta Ethiopiaana oo iyagana dadkii gumaysi xun ay ku jireen aad meel kasto oo dhibaato oo ka dhacday oo nin maartay doon ku jiro asiga doontii oo wado kaliya dabaal uu yaqaan ama sawax yar ee dabaal yaqaanan oo doontii qallimtay ka akoorad ka ka cunuga soo qaba horta soo qaba odayga soo qaba ka dhalinyarada dabaal shaqaanin soo qaba siyaasadda ban aniga ku jiray wax been mabaadi iyo xabadan waan iska dhaadhiciyay aan shalayta ka qabin marka Soomaaliya teed iyo dagaalkeeda gal ado Kenya lagu soo doortay Ethiopia teed dagaalkeeda gal inta si salamide mucaarad baan ahay dagaal adag gal wixii ma ku jiray marka waxaan ka sheegay ma garin inta kale wad garanaysaa haddii Google garaysaa wad arkaysaa okay laakiin waxaan aniga aan aad iyo aad ugu faraxsanahay in yarna shalaytaan ku qabina alxamdulillah shukrillah ilaahayna ugu mahadinahay cimri iyo caafimaad iyo ugu maartiisi ilaan daad nabigeena kaleey salaatu wa salaam ku dhantay salaam ku dhantay waan dhaafay aad baan u dhaafay النبي عليه الصلاة والسلام حيرة الحذين ميدية تضواتنك ومدية ودهي ساعة الحذين تضواتنك قالي بسيدة قالي بسيدة بضنوي أنا موقتي أنا عمر كان سوق لي برنامان كور ريسي أرضي جامعة لها كينيا ديغنا يان وحيا هايين الحذين يشان بقول لي حواكم باري ريسي كينيان كالو رمبو الحذين يشان باسو مالكي هيت سند لا امتحان كم ركلة سمي هل عروق مسلبة على جاكين يجرا قبل كو غيب علي عروت كل حياة عروت أبي هو ذي دكتور ذي ماله عند جينهن أو نيروبي اللورتي أو كيتالي أو مباسي كل نوليهن لهذا شن كم حياة دكتور أنا عن عن قبل كشغل كلهن إيه دكتور سكول لذا ناشنال كاتجي مركان ساو صوغ علي مش دمات كذا سعشان الله ذي بالي صوت دورت سعشان ده ما بلاوني شغل أنا تقول ريسون سمي حياة أنا affirmative action through quota systems aan markii aan motion geeyay baarlamaanka ana loo ogolaaday alxamdulillah shukrullah sanadkii horeeyay 500 oo kontan aniga ku biiray meesha 65 kaliya ahayeen yaan 500 oo kontan aan scholarship dibadda ku gudaha jaamacadaha aan geeyay tertiary colleges on nurses iyo RCO iyo kwan medical training college ana water college 550 baan geeyay waan wadni ustaad wadi un adigu meel kastaba un dhex orday oo runtii dadka kenyaanka wadankan degan dad yar oo madax uqdad qaban way jiraan laakiin shacabkii madaxda meeshii u badan yihiin uqdad kama qaban soomaalida marka aad maalinkan motionka geynaya baarlamaanka dibka kaliya wixii iga haysta kuwii soomaalidu iskula jirnaa baarlamaanka waxay dhahdeen ninkan haduu tan ku guuleysto isbeddel weyn bay ka keenaysaa gobolka markii isbeddel ka keento mucaaradku dadku dhan buu u kaxaynayaa wadi fahamti soomaa meeshii yaroo laga fiirinaya waxa weeyaan magac buu ku yeelanayaa keli ninka soomaaliga intaa keli buu ka fiirinayaa kali xisbina waana maxaa keli iyo mucaaradaha laakiin markaan doodi intaan istaagay aan hadlay 45 miran hadlay lii kordhay welibu yaa nin bi wot la oran jiray waddankaba ninka xukumayay يا ويل جوليسون كله ده هذا بارمان كتير وأنا أسير كلي يكو كلو جون زراعي لنا يا دت كت عشان الله بدي سوق لهذا كي يجرا بارمان سد هذه النكلي إيه سبيكر كو بري أنا منيت لها يو أنتو قبتي بير حير ده ضاي هذا يعني لجوهري مان شيء كويت أول أها أم عارض وكاري أو كينيان كبرمان كبريا أنتي نك معارض ككينيا أن كانوا إيه بريا وحو هادين دين تكبح عمل oo lagu heshiiyay oo garab lagu siiyay waa hada first
مركز يصير أشيء كينيا كانوا دمبو شيء غير هلا سبورت غير موشن كان مركز فريستي نين الأورنجيري والانتمام أو مصايها يا استاجي وحيري والله وضيع أبو حليل إنها لقبسي والله أفكار لقبسي هذين ورب قبل ساس وكردات كذا يقدم بيان بعنا جنا جنبي وهال وهالين حوالون حي وهالون حي شعورتي شعوبتي وحوضنا بس بدري والانتمام بقى وحير وحنقع السنة أنا نقد النك اللبات أو كوسا بود غريموش أو وزير وزير سكند كوسا مين هي موشن وكرين معارضة أو تغييرها إيده أنا لأيدي موي مركل لوجين وحير هذه وح الله لو حويل كشيء وارن أمر بحيث عم هذا وحير هذه كلمي أرديها سو بعدي حنقرن يا medical training colleges waxa la jirtay oo meesha nurses iyo clinical of sask iyo physiotherapy iyo waxa soran laga soo sameeyay laboratory technology laga soo sameeyay waxa joogay nin kale injineer oo madaxweynaha way isku dhawayeen oo isku tuulay keemaadan oo la dhaha William Boyd telefoon amar buu diray wuxuu yiraahday ardayda Soomaalida iyo kuwa keemaaday waqooyiga wadanka garabsi صدح بقول يصدن عنق بانجين هل سنة ذكري يا كنتن استغفر الله صدح بقول يا كنتن يا ماشي أي شر يلا بعطن أي صدح سنة أفرت سنة أي كجرين يانجين هالمرة مركز فصل كست وحلو أركي يا صومالي وحياها مركز صومالي هذه ذات كينيان كورن بيج لاين أو دبلوما أسوق قف كي ديجري هاي استو دبلوما سمينا حكمة ذات فارماسي فارماسي مركز بي ستاندينج بي ماينس كل أيام لقادن شري أنا أردي بانجي بركود أي C minus هايستان C plus حتى واحد B minus جنبي C standing C minus بيوضع هيني C plus أمي دي الله بيه قلاس كان ويرا و 30 كو يتومو صمالي كان ديجي سنة كو غري ركاس وغير فارح حدي كدعان امتحان كسنة كووات حدي كدعان وحن كنو غنية سيستم كورا أنا تعلين تودن كو معيارين أكاديميك إكسلنسية شرفت تعلين تانا ذي إيه جوكتي مستواه إيه جوكتو لو معيار أيوه هلو هلو يجا هلو هلو هيليا تاندا هو سو مدي جايبيري لكن هدي كسب بحان واسيدانو بلاونيري سنة مركو لما ذي بقى بري هدي موبايل نمشيرني يا تلفون برنامج كانوا اللي هذينا يا فارم على الله وفارم على الله فاردي وابو بويت أو لينك كله كجرا فار مدن ما ذي بقى صورت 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 يجي مو ذلك وحنو ملي إن عرفت صبرنا دجال بنيت وحبي يدري جستي ما شاء جامعة هنو يبدين يهن أو إنك حكومة ما قرنا إلا صدون جامعة وطن قديس حكومة وملك استكامبس بكل من باس ناكورو كيتوي ماتشاكوس ميرو ملك استكامبس بكل يهن وحنا أنا قبل كان كيان مي عرفت ما هذا واحد ما هذا مركامر كله بعرو في جيب أنسوع لي أو بيه ما هو ده حشري جري مركز ويري صورت صورت أنا ما أدري أنا مركز حن لي هاي وحن حن دخل خبر ما يشان فرصة النص وبحري يي وحن نجاه الله يني أنا تكون قيل سعرت الصورة هذه لكن كبد بديست ما سام ما سميني وهو يري فيري بيري لست عروتي فامس السميسي تمنك عنق أهو الرئيس سوالي بينه كوي تمنك هل أم بقى قال لي أين لينك قال لي لو نحوه ولا قال لي توب 10 وحين نقول سامالي مركز واحد شيء سوا كبير ده كده وأنا فرصة دي لسينين فريد نمذ ولا مكان كلك فرصة دي مركز لسين ده كسمه لا يكمل لوان سواء حكى أغلب هذا مريض دب ما أنا في النادي ما أنت إلهي يدو ودنك كلو أنا يرنت أقول نحية وسدان سامالي أقول نحية آدي آد أقول نحية إلهي إنه أبرى إنه ودنك هديجيو ودنك السودان اللي راه وانت سديد الا باتن جير ما سفر كنتي مدحوده رمضان اركي كل الا يا حسن عمر عمر عبالك عمر بشير تدكي مع بجنكي سي مارتيا محيه وزيري ودنبو قاضي مكيل ورنشري محوى قاضي صالح الدين يا دكتور نافع يا ويفرب الناين
waxaan weydiistay inay isiiyaan manxooyin carabtana waan ku khaliijka weliba waan dhex orday khaliijka waxay dhaheen wixii ku saabsan dhib oo kale annagaa iskale idinka shaqo ma bixinna kaalmo kuma bixinno engineering kaalmo kuma bixinno waxaan kaalmo ku bixinna waxa weeyaan kuliyat lqur'aan kuliyat lxadiid waxyaabaha kale iyo taariikh iyo waxyaabaha ninka doonaya waan siinana laakiin kuwan maayo hadal maxaan kugu daalinay wax yar baan ka bilaabnay suudaan 1200 oo arday baan diraynay hadda markay suudaan burburtay jaamacadahoodii oo dhan jaziira kuwa ku yaal maxay ahayd atbara oo noothka ay kuwa ku yaalaan maxay ahayd meel aynan ku oolin aan jirinyaan kulli ardayda geen jaamacat maxay ahayd afriqiya iska wadaa iyada oo xara soomaaliya iska noqotay axfaad lilmanaat oo private ahayd yaan sanad kasta 10 cunug iyo ka badan aan geenaya oo gabdho oo hoose dhaktarnimada baranayeen dadka kasoo baxay xagga oo maanta dhakhaatiir iyo handasa iyo kulli soo sameeyey suudaan ay nagu kaalmaysa ilahay bashii karaa maalin maalmaha kamid ayaa xaflad noo sameeyay qolyaha sacuudiga sucba khaliijka waa laiska jecelay soomaalida iyo muslimiinta way jecelan lacagtaasaa lagu raacaya maamacaankaa yar iyo maaragtay xoogaaga yar kamaata dhadhankaa yar baa lagu raacaya waa la isku imaaday markaas ana lagu casimay meesha ladhaha mombasa women hall meelay dhahaan oo muslim iskugu tagaan waan ku afurnay meeshii ramadaan bay ahayd bas waxaan yiri waxaan ku yiri safiirkii uu dhinta hadda ilaahay u naxariistay doctor generalna wuu ahaa doctor yuusuf asaluun baa la oran jiray waxaan ku yiri wardiinta barna ma aaminteen barna ma ayn karteen baan ku yiri waxaa uu yiri islaamka waxaan yihi lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna intay idinka marti idinka markaa aydin weydiisana manxa waxa kuwan sacuudiga khaas u tahay baa tiraahdaa waxnaqi imbiyaalkii meesha sharif nasir baa joogay nin saciid hamed dhaho barnamaan ku jiri jiray baa markaa kuma jirin joogay oo safiir ahaa waxaa la yihi maxaa waa la qayli aamusaan ku yiri waxay gu qaylin tartiibsada waa jirtaa buu yiri waan sina kaasoo bar baan ku yiri waxbanna ma siisaan baan ku yiri wax aad siisaan islaamkood ku qabataan male ninkii baa markaa wuxuu yiri wuu noqday waxaan islamic development bank asian id b oo jaamac waxaawaa islaamka caalamar islaam oo dhan weeyaan bengiga islaamka oo dhan baa leh 10 minxoodna siisaan taa waa islamic development bank weliba beri dhibaato badan bay noo keeni jirtay ardayda intay imtixaanka soo sameeyaan ee ku baasaan oo jaamacadda nairobi ka helila dib iyo handasi wax kastoo dhanba yay qaadan jireen marka the net maxay value there was no value addition ma jirin 10 inta ka dhigan leh dhakhtarnimo iyo injineernimo yaad qaadood xagga aad geysay oo injineernimo dhakhtarnimo qaad soo qaateen maxaad ku qordhisay marka la raba darajada hoose oo biidi intii la qaaday in loo diro eega ku heleena meeshan loo daayo fursad bay ka heleen mase la yidhahdo cunugii inta ka hela waxa uu ka doonaya inuu kasoo akhrista turkiga inta dibbi uu soo noqday isoo raadi wuxuu yihi kaalib ana asif jidan waanka aad iyo aad raalli ahaw runtaa bay ahayd waan ka xumaaday dagaal buu galay markii adahayd nin wuxuu ahaa geesi ah oo militarin ahaa markii sore oo iimaan loo diin le buu ahaa laakiin wuu ogaaday midii adahayd halkii waddanka ahoo annaga wax maaha aljazair baan tagnay aan ka daba shaqeeyey iyadana hadda ilaa hadda waan helnaa manxooyinka jazair morocco iyagana way aad bay noo kaalmayaan uma badnas laakiin suudaan wax lamid a suudaan oo islaamka meesha aqaliyiinta ay ku yihiin lamid ah ma jirin marka suudaan maanta xanuunka iyo alamka maanta hayo inuu annaga nahayo oo aan si kasta ugu jihaadnay aad umahadsanta xildhibaan taasaa marka waxyaabaha aan ku leeyahay markaan ku dhaa markaan dib u fiiriyo dagaal maan ku jiray waxaan kale ogahay madaxa oo mogta haddii dagaal intaad gasho xabad maad rideyso maanta o dhan oo korkaada marayso oo difeceka aad ku jirto waqtiga si degdeg buu u dhaafa hadda xildhibaan ayaa tahay inta waxaan isu kaa raacayna laba su-aal si waktiga aad aan ugu faa'iidaysano labaad meeshay 65 arday dhiganayeen 130,000 baa maanta dhigataa jaamacada bal maanta iga waran sida aad intaa soo gashay maxaa kuu qabsoomay dhinaca waxbarashada iyo horumarka deegaanka iyo sidoo kale mustaqbalkaaga siyaasadeed isukii raaci waktigan aan ka faa'iidaysano midda hadda aan kuu sheegayo 130,000 oo arday baa dhigataa jaamacadaha kenya
specialization university of Nairobi halka cunuga Soomaali ku jiraan garanaya maantana every department atakto toban baad ugu tagay orthopedic pediatrics internal medicine magar taalkii waa Allah waxa tagto dhanba wax ugu tagaysa ops gayni every department or specialization or registration joogan toban baa ugu yar Soomaalida dhigtaan waxa halka ardayda meesha dhigtaan oo sanadkaasi ay dhiganayaan takhasuskaana inay 20 mise 30 ay yihiin minimum 30% of Somali hadda waa waqti hadal joogay markaa ilaahay waxaan ku mahadinayaa isbeddel waxa ka dhacay dhankaas maska umadna hadii maskaxda aad ka dhisto way xurubeen nimanka yahuudda la dhaa adduunka maxay ku haystaan maskaxday ku haystaan wax kale kuma haystaan adduunka arkayso dhanbo maskax bay ku haystaan nothing else si kasta loo burburiyo iyaga oo tailors iyo kuwa dahabka maartay maxaa la dhahaa ka shaqeeyaan goldsmiths of Somalia kuwa dahab ka shaqeeyaan yay tagaan Mareykanka oo kuwataan bac kuwataan bac ma jirin berigaas laakiin mara yar oo kiish isaa ugu wataan dharkoodii ina waxay nolosha wixii aan la dilin ku dhimanin mise Jarmalka uu isaa dilin mise Poland aan lagu dilin oo survivors holocaust survivors lahay iyo meel kasta adduunka tagaan maanta adduunka iga haystaan waxa ugu wacan waa aqoonta maskaxda laakiin annaga Soomaalidu maskaxdii wax kasta way daweysay wax kasta way daweysay qabiil bay ka daweyn weysay Soomaali qabiil ay ka daweyn weysay iyo hebel bin Sayid anaba Hussein ma ogol aan kaas oo kale anyway hay weydii su'aasha waan kaa mustaqbalkaaga siyaasadda bal noogu waran maxaad higsanaysaa madaxweynaha laga miyaabo inaad istaagto maro waa horta anigu hadda ka hor waxaan iri waxaan jeclahay in aan madaxweynaha wadanka uga istaago wax badan baana lagu soo qaaday wax aad iyo aad u badan dad weliba Soomaali ahayn ayaa uga soo qaaday dadka Kenyaanka ummadaha kale oo dhanba way qiimeeyaan qofka maskaxdiisa iyo mabaadi'diisa iyo akhlaaqdiisa iyo wixiisa oo dhan bay qiimeeyaan hadday u arkaan inay sare tahay inay sare u hayaan shaki waxaan ku jiraa aniga hadda madaxweynaha maanta uga istaagay wadankan wax yar isku ki raaciyaan aan helo maxaa in aad meel kasta aad tagtaa loo baahiyo dhaqaale yar la haysto bilaawe in haddana soo gelina aan wax weyn maartay oo weligeed Soomaali ku xisaabtamin la arkayo waayo qisayar aan kaga sheekeeyay 2017 anoo dagaalamayay oo siyaasadda ku jira oo madaxweynihii hore Uhuru Kenyatta garaacayo aad u garaacayo yaa waxa ii waxaan anoo meel marayo oo meel dukaan dhar galayo kan Nairobi dhexdeeda yaa baabuur aad u kala jiidan oo Mercedes oo 350 oo nooc ugu dambeeyay soo dhow istaagay nin qoslaya oo musoonaya kasoo oo gacanta haadinaya ayaa kasoo baxay dhanka kalena gabar iyo habar maama ayaa kasoo baxay way salaamay wuxuu yidhaahday aad baa gurigeyga lagaa taageeraa buu yiri maamadu way imaatay way salaantay iyadana gabadh bay tiri ma garan ninkan iyo ku tiri maamada weydin markaasay tiri way fiirisay waxoogabay soo dhufan weydin فأنا معلم سماء سبيكر كان دي بتسبيكر ها ويتر قبل انت يبت بودي يرت يقول سو بودي انو انت اكد ديري هيبان بودي او دار تيو تيفي حد وحو دار بوي جاي بحي بي قبل تيري لوكس فيري تول يقول سو بودي قبل دي وقبل يرو دوري تبين جرت وقيري ننكي قولي جايقا اد بلغا جعلي حد مركات كبا حذي عديقا ماشي بار ماها كرسي اد كفر دين جرتي ما وفرسن ويرا اقريتو كرسي baarlamaanka doodiis ma fiirsan doodii sharafteedii iyo qiimaheedii bariiba ninka marka aniga saay oranayo waa ku kiya haaskiisana waa ku kiya labadabaad ka fogaad ka dareemay moqta walaalkiina adeerkii oo Uhuru Kenyatta waxaan dhulkan la galay maalin intee aad qaadato maalin labaad ka TV baan joogaa hal ridaan lays qaranka sahiyaad hay fadhi sabab sahiyaad hal ridaan lays laakiin maskaxdaada waxa ku jiray
مبادئ هذا يا فلسفه هذا عادي ما ارتي يا لو قيمينيا نك الصومالي لكن او مدى نغير هر كانو حتى كهر و يرهدي ور واد قدرت انت بالفريس يا لك انا علكم بس وانا متعلم نك اسغا بس هو بري بالب بس واد قدرت صوم بس كرسي به بالقبس مركا ميل لغا جيرو حتى تولد و يرهدا جوقت وين وي وين كان بيحي وقت حتى او شرط سكو ما نيسان او قال لباد يكو كسوكي وحاسي حدانا كو دخده كجيرو ما ارتي يغن وخي ربي اسك جيران صوم مركا ميل اد صومالي كو تيرين كرتو افكارتيدي وحيد عينكا ما جيرت كد كاهن مركا دينتا لو سو دول وا الاركا ديار بي هنا ودنتا يا هدي حد وايي هند من علماده اي كلا اي فريق فريق نقطه نورت الله با الله بنا الله بنا فريق بدن نو كانو كيرو شيعه مجلس الصومالي هو مبادئ مبدا مذهب كرب حو هاي و شافعي و حتى مالكي عرفي حنبلي مجران تاسو الله نو نخرست لو اي كو جيري لهاين علماء سوتن لا ماركين وليت وهي سداته هدنا واسيفي ما قلت لك هو وكني واس حصل اسكو هيستا إخواني سلفي اعتصامي بول ما عبي كل شيء يعني إحنا أصلاً ماشون مركا أنا مستقبلك وحن سمين دونا حكا مشي كرات إلى هن جرسي مش هنقول وين مركز بنارك دونا وك أدم هسنتهاي إلى النفط نقسمه نعرف ما قبل نقسمه وكله ده أنا مش هنجر مركا ميسو بيدون تادي لا بس أنا هرتاد أنت أنا دور شيء للجاري لا بس أنا يبر السنة دي برا هذا كذا بيه هذا المجرى. وانت نجس كأفريقا إيو سومالي سياسة مركز ديجان كذا يعني جوج دهنا. بالديفلوبمنت جا إيو هر مركز ديجان كين ضد بدن آد بقوليلنا وحيدا هن هل كان واحد بدن كم السعودان ديجان هذا آد قدام بيه يا لوترين يا نورثيستن جود هن قبل كوقوي بري مركز لسكدر وجر مانديرا إيو كاريسا. أنا انت هسي ما حد كقابتين هدي أتين سياسيين تلاقي صدرت وحلا لي هاي دتكي ديجان هذا تلاقي صدرت نيروبي غريو وين كريستيان هل كان سو بيا وقت وذكو قاتن ديجان هذا دتكي واي بابا يعني هدي أي نقول هاد أبار هدي أي نقول هاد فتاة هدي أي نقول هاد لواتوين كري إنه رشة بل ما حد كقابتان أذيع مركز لقاب الله يوم ما دحدي كلام نوثي سام حد كقابتان نك برنامجك كجرو ما نقول كره نك كيري هرمر ورمرك عصب من تكنوكراتسك وزارة ذكر شقيه ياسمين هذا هوينا إكزكتيف كل شيء أنا بس يوزير ريس أنا قوانا قيلن كرنا وماشي وحنا نلوها جاي شيء دولة ده وحنا قيل إذا أنا ذا مركل اللي قد داره وحنا يكسر بحام والله أركا لكن وحنا كورن كرا وقوي بري انبيال كوضا آد يا آد اي اي فرفرعوني يا دذال ايو ورميشن ايجي ايلجي يوحك استو نمبو مجوك تويين انا ما كان سوقلي برمانكا ايلشا ماشي اللي قصو دورت بري او اهد لقديرة فاركو تلس بقى عين طور مدني طور مدني لبوية لما جالي ما قلت هالكي أبقى هيلي حتى حير بقى عين مجرن على كنا مجرن كنا عمات مجرن كل على المجرن فرق تلس هذه الدواء ما راح يصير طول مدى أنت أنا لك دير هذه كله عشان تعبق يا غرفة يا إنكاس وكنكاس هذا نوكي إنه دنكان نصه بالقي بكرسي ما كويرت كنت ندور لحد ويجاري بدي فهمت سوا سكولاتك وهي عين ساس وكله فرق تلس عشان نحبي عين maadana tula kasta iskuul bayla tula kasta tulayn kuway raayeen bari hore maanta aad bay u batin aad dabar ka tagta shan taaba qurfa waxay bidoo gaasho bannaanay beed ay qabsan hadda xagga sidoo hoos markaa soo kacdana
waxay ahayd liboy iyo damajali oo markaa ku cusuban bis ma jirin meel kale oo chief kale ma jirin meel kale oo location iyo sublocation iyo aan ka soo karin iskuulaad iyo waxa ma jirin waddadaalnay alxamdulilah shukrillah iskuulihii waan dhisnay primary boarding baan meel kasta ka dhignay gabdhihii baan iskuul loogu dhisnay dheertii meela berigaaba aan jirin yaa hadda waxay ahayd kaale arag yaa caruurta ay kasoo saareen jaamacadaha dhigtaan meel kasto gabdhahay isbedel badan wuu dhacay waxa keliya oo annaga naga maqan hadda waa laba shay bas waddadan laamida ah oo anigaan aada uga shaqeeyay midii gaars ilaa muddogaashay ahayd markaan deputy speaker ahaa oo badheya aan tegay headquarterkeeda markaa oo khartuum ah kasoo dhameeyey soo waday uhuru oo markaa wasiirka maaliyadda ah oo dadkii inuu iska gadana rabana aan anigoo markaa meel culus hayo haddii guddoomiye kuxigeenka baarlamaankan ahay doodaasoo dhan ba ninkii guddoominaya ahaa yaa isagana ila dagaal galay ada waanu helnay kaa iyada waa kan hadda meeshan ay gaartay oo laga shaqeeyey way hirgashay laakiin intaa keli baan haynaa hadda waxaanu ku dagaalamahaynaa laamida ilaa mandheera ha tagto gaarsa ka baxda ilaa liboya ha tagto hadda liboya iyo gaars jidkeedii waxaa lacagtii maxay ahayd designkii waa la bixiyey hadda waa diyaar oo waxaa la samaynayaa waa in la design gareey moogtahay waddada waa in la design gareey mar intaana la dhisin markay dhamaatana madaxweynaha ballan wuxuu iga qaaday meelaan ka keena wall banki wax kastaba saastu design ku dhamaaday inaan lacag keeni oo hawsha la bilaabi so waxaa rabtaan inaga gaarisa iyo ilaa liboya gaars iyo ilaa maxayd meesha magaceedii maya gaars ilaa iyo madogaasha ilaa iyo hawaasweyne ilaa wajeer ilaa mandherana way socotaa iyadana lowlaheeda meelana way ka bilowdeen laakiin dowladda way ka go-an tahay uhuru ruto inuu shaqo fiican laga qabto waana ugu tagnay anaga wuuna ballan qaaday iyo maxay ahayd wajeer ilaa iyo mooyaale jidka jidadka iyo ka mid kale oo ka imaanaya laama ka imaanaya oo soo maraya maxay ahayd masalaani iyo dhulkaas soo maraya haddana gaari soo marayo oo dhulkaasoo dhanba soo maraya oo hadda waaba la wadaa ka oo laami baa laga dhigay markii hore jay baa laga dhigi lahaa laakiin hadda waa amarki baa la bixiyey oo bilaabatay hadda kaasna halkaas uu ka geli doonaa ilaa siyalogu xaggaa ka geli doonaa waad fahamtay soo ma marka wuxuu dhex marayaa garis county oo dhan buu dhex marayaa marka iyo korontadii oo aan ka dooneyno maxayd national gridka oo meel kasta taga hadda waxaan haystaa aniga oo la diyaariyey lacagteedii national gridkii oo ilaa xagarbuul la keenayo xagarbuul ilaa iyo meesha la dhadhaab dhadhaab haddana waa laga qaadi ilaa liwaya la geen haddaa la bixinaya ka waan ku dhex jiraa waa la bixinaya qandaraaska waa la bixinaya way fahamtay soo ma marka korontadii gridka national gridka korontada aha iyo waddooyinka intaas anaga noo haray jaamacad waan ka shaqeynay aad baan aniga uga shaqeeyey markii aan guddoomiye kuxigeenka baarlamaanka aha waan waday wasaaraddii wax kasta saali kuskey naag la dhaha ayaa joogtay way ila qabatay waan wadnay ilaa gaariza university ay hagaagtay waa fahm soo ma markii hore waxay ku lifaaqaneed mooy university hadda chaterki way heshay iyadana mooygaasan aniga aada uga shaqeeyey maxay ahayd professorka meesha joogay mibey baa la odhan jiray isku dubaridnay adigu wayna hagaagtay marka xagga tacliintana way ka dhisan tahay dhulkii oo way sii dhismaysaa weliba maxay ahayd biyahana waa sii islamid biyaha aad bay u jiraan meel hadda biyo la-aan oon loogu dhammaan ma jiro anaan ku sheegay meel kasta ceelal baan laga qoday oo boholes baa meel kasta jirtaa waxaa keliya loo baahan yahay hadda in labadaa meelood laga baahi tiro waa waddooyinka oo laami laga dhigo iyo korontada oo meel kasta la geeyo national gridka la geeyo dadaalkiina waanu wadnaa aad baa loo wadaa waad fahamtay soo ma hadda haatee doodo badan baa jiraan annagana waanu dagaalamayna hadda waxyaabaha hoostooda ma sii dhexgelayi
dad baajir anaga soo horjeeday anaga roon ka adkaan karnaa waan laga adkaanay insha Allah.